guddiga kandaraasyada qaranka somalilan ayaa daafuray tartan loo galay gaadiidka kala duwan ee howlgabka ee dowladda kuwaasoo lagu xaraashayay waxaana soo xarhaystay afar shirkadood iyadoona ay ku guulaysatay mid ka mid a shirkadihii soo xadhaystay tartankani iyadoona halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen guddoomiyaha guddiga kandaraasyada agaasimaha guddiga qandaraasyada xubnaha kala duwan ee guddigaasi mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha gaadiidkii howlaha guud iyo shirkadii soo xareystay qandaraaskani ugu horeyno guddoomiyaha guddiga kandaraasyada qaranka soomaalila nuux maxamed xuseen ayaa sheeciyay shirkadda ku guuleysatay bishu tahay bishii sagaalaad koob iy tobankeedii labada kun iyo koob yolabaatan guddidu waxay halkan ku qabatay tartan loo galayay kandaraaska gaadiidka dowladda waxaa kusoo tartamay afar shirkadood waxaa ku guuleystay oo nasiibka uu siiyey yurub xuseen abiib yurub nasiib wanaagsan baanu rajeenaynaa inuu ilaahay u barakeeyo tartanka ay ku guulaysatay shirkadaha hadhay waxaanu u rajeynaynaa nasiib wanaagsan si daah furan bay guddidu usoo bandhigtay si daah furanna waa lagu tartamay oo waa lagu kala calaf qaaday dhankooda yigno halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka muuse yuusuf maxamud baarcad oo ka tirsan guddiga qandaraasyada shirkadii kala duwanaa ee tartankani galay shirkadda ku guulaysatay iyo kuwa laga guuleystay tahy wasaarad gaadiid ahaan inaanu maanta qayb ka haadno ama goobjoog ka haadno gaadiidkii howlgabka ahaa ee guddiga qadarasay qaranku ay geliyeen qadaraaska qaranka ee runtii dhowr marxaladood buu soo maraa marxalad a guddi wasaaradda gaadidkae hormarti jedki ay soo qilmayso kadibna ay usoo gudbiso guddiga qadarasay qaranka kadib ay shaaciyaan oo muddo bila ay la shaaciyey kadibna la furo maanta markaa lagu tartamay tartan kadibna uu qofku guulaystay ujeedada laga leeyahy waxa weeyey in si daah furnaana oo xora oo xalaala qofka guulaystaha ee daneynaya gaadiidkani uu qaato waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida qadarasda qaranka oo runtii muddadii ay joogeen si daah furan wax kasta oo ay qabanayaan u daah fura

ya dtartan alaalabaa dhacay markaa nin baa ku guuleysay waxaan halkaa ka arkayaa inay si xoro xalaala ay u dhacday tartankaasi gaadiidka markaa laen maxaan kurahdaa lagu tartamayey daqiimihii intii aanu ku faline maahayo way dallaacmantay laakiinse nasiibku anagu noo siiyey insha allah إلى هاي نادو بلا ذو وحلي سيق روح بدن أو حلال أيور دعائي أو أن أحمد سماح كشرين اسمع أحمد اسمع صابت في رجساء